madaxdhaqameedki dhawaan go'aamada ka soo saaray magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag kuwaasi oo sheegay in la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa kulan la qaatay madaxweynaha cusub qorshahoodii iyo himiladoodii ayay ku guuleysteen saddex qodob ayaana ay ka wada hadleen madaxweynaha la doortay iyo madaxdhaqameedkani warbixinteenan ayaynu ku falqaynayna la yeesheen madaxdhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo si rasmi ah ay maanta madaxtinimadiisa ugu dhawaaqday maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxaa looga wada hadlay saddex qodob oo qosaya go'aamadii ay madaxweynahan ku caleema saareen iyo qorshaha saamileyda siyaasadda Soomaaliland madaxdhaqameedkan oo madaxweynaha cusubi si kaliya laabo u qaabilay ayaa qodobka koowaad ee ay ka wada hadleen u ahaa xubnaha komitelaya beelaha Habar Jeclo xukuumadiisa oo uu sheegay in iyaga looga dambeynayo oo ay soo xushaan hase yeeshee madaxdhaqameedka ayaa ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helaysaa waxa ay sheegeen in aanay iyagu soo xulayn waxana ay ka cudur daarteen codsigaasi iyadoo markii dambe loo daayay qorshahaasi gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee wadani Xirsi Cali Haaji Xasan kaasi oo haatan gacanta ku haya beelaha Habar Jeclo mas-uuliyiinta ku metelaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo la filayo inay maalmaha soo socda liisku soo baxo qodobka labaad ee madaxdhaqameedka iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen la doortay ayaa ahaa inay ka laabanayaan siyaasadda Soomaaliland gacmaha oo iyagu dhaqan yihiin isaguna uu wakiil kaga yahay oo ay kalsooni buuxda ku siiyeen arrimaha siyaasadda madaxweynaha ayay madaxdhaqameedkani dhabarka ka dirbaaxeen mar kale iyagoo oo sheegay inuu si rasmi ah ugu metelayo dhinaca siyaasadda lambar saddex waxaa si qoto dheer loo lafaguray go'aamadii iyo heshiisyadii beelaha Garxijis iyo beelaha Habar Jeclo ee dhinaca siyaasadda isbahaysigan cusub ee iminka la sameeyey ayay madaxdhaqameedkani ku dadaalayaan inuu noqdo mid sii waara oo qoraysu dhiib ah guuleystana oo laga gaaro qorshayaasha loo samaystay isbahaysiga talaabadii ugu horreysay ayaana guuleysatay oo lagu doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro hase yeeshee waxaa jiray heshiisyo kale oo qarsoonaa kuwaasi oo ay labadan beelood isugu dhiibayaan saamiga siyaasadda ee Soomaaliland madaxweynaha ayay madaxdhaqameedkani ka codsadeen ballanqaadyada iyo qorshaha kan ay labada beelood ku heshiiyeen oo uu hana qaado taasi oo aanay siyaasiyiintu marnaba mindiroortaynin amase ka bixin go'aamada ka soo baxay Ciilif weyn oo qoto dheera labada beeloodna ay ku samaysteen isbahaysi ballaadhan oo dhinaca siyaasadda go'aamada tan ayaa waxa ay go'aaminayeen madaxweynaha soo socda ee toddobaad ee ku xigi doona go'aamada tan ayaa waxa ay go'aaminayeen madaxweynaha ku xigi doona kan haatan la doortay iyagoo ahaa kuwo si weyn loo lafaguray muddo dheerna laga soo shaqeynayay si kastoo ahaataba kulankan madaxdhaqameedka iyo madaxweynaha cusub dhexmaray ayaa waxa uu ku soo dhamaaday jawi degan oo isafgarad ah waxaana dhammaanba isfahan buuxa laga gaaray qorshayaashii laga wada hadlay.